نبضة يا حسيلوني ده كسر شغالين وها نين نبضة هرجابو يهور مركز ده كسر نبض قال يدي وكش شغالين أي سبب قال لقطي إلا لقوقيري ولقوقيري هذا لقط هرجابو إتكلا قبل قبليسة أما كلا رهيريسة وما بحنا قفتا قبيل لدينا قفتا كارت شيلا قفل واحد ما يلا لكن سوى فود انت نبض فود انت يمسلح جيري داس واه جيري نحدين له جيري dadka ka oodan gobolka oodan geeyiga oodan ka gariirisay waxaan u leenahay inna lillahi doon wanaagsan buu ahaa doon nabadda ku suntan buu ahaa reer sanaagna waa beel isku qofa haddii aanu nahay dahuwinta reer ceeri gaabo khaasatan degmada ceeri gaabo gobolka sanaag waxaanu tacsin tiiraan yala u diraynaa cali maxamuud xaaji cali baashe وقعان كحق دراني كودي شيء مقدق مدى فغفولي وحاولينا اي كل نفس دائقة الموت الى هون حريستو نفولي با وددامين دادامين ايسا موتك ما ننتي سيبور ننتي علي باشي وحوي يقيري دي سو حلقة درامي دق مدى عيري قابو يقوبل كبا عامة وحلقة درامي وحو اها قط نبدا كبا حي الى هاي وحنو كرتشيني انا اول خير قبا كهلو هدانو نهاي قوبل كي هدانو دق مدى عيري قابو dadkii uu ka dhintay ee ahaa awlaadiisa eelkiisa qaraabadiisa qabiilkiisa iyo ummadda kale ee islaamkaaba waxaan leenahay samir iyo iimaan ilaahay isagana jannatul firdawsa alaa ka waraabiyo adoon wanaagsan buu ahaa waxa ka markhaatiya ummadan oo dhan oo nabad buu halkaa u tagay colaad inuu tagin nabad buu waday nabadii ayuu ku dhintay وحا إلهي سبحانه وتعالى هكا جسائي سيو وحن أرجينا إس أدوية وفاني وممتنا ووح لقتك إياه وحن أرجينا وأن سيدي إلهي سبحانه وتعالى قرآن كيسا وكل شيء إنه منك نبدا كل انتايه الشهيد وما أنت ميشا أوتشوغانا ميلكا وناكسن إفكا إنا إتهاي إيان أرجينا ضدكي وكل انتايه وحن مر لبادو تعسيدين إنا هلكا وحن سوغن نمي وأيل كثير عير قابو وحنون نمي إن أنو كتع سيادينو تدكي وكجيريو دي علي باشا الله هو نحرستو تدكي وكجيريو دي خاصة عيال كيسي يو قويس كيسي إلهي سمير يايمانا كسي يو خاصة قبل كسناك بو كجيريو دي ولي نبادات بوها قبل كسناك يو خير كي وكجيريو دي قبيل كي ilaahay samiriyo iimaan ha ka siiyo dhamaanteen bay ilaahay samiriyo iimaan ay ka siiyo cali baashu uu geeriyooday nin nabadeed buu ahaa shahiidnimu ku dhintay isagoo nabad raadinaya buu dhintay gacanka xaq daran baa dishay waxaanu halkan aan ku darsanaynaa inaanu fidma keenin oo reerihii uu ka geeriyooday aanay gelin fidmo oo dad aanay xaq ugu lahayn oo waxba geysan aanay raasan oo wax yeelin ninkii dilay wuu xidhan yahay sida warku nagu soo gaaray ninkaas wuu xidhan yahay sharciga loo marinayaa ilaahay is horimaad inaynu iska horimaadno ilaahay ayna ka hayo waa idiin ducaynaynaa isxakameeya caaqalka warkiisa waa dhegaysanayna iyo garaadkaba si wanaagsan oo sharaf leh bay uga hadleen وحاول أن الله يسحكم أيوه إنا لله وإنا إليه راجعون كل نفس دائقة الموت نفس ولبورة الموت كوارد لمن أيسا ما أنت هل كان جدوينها قبل كسنة وحي السوي مادين إنا يتعسي تيران يلا وديران علي محمود شراء علي باشا وهاني قورتيا وبرمجيدا وصومال ومال اللامبا nabad iyo xasilloonida kasoo shaqeeyay dowladdiisii nin ahaa nin nabadeed ku suntan eelo khayra ninkaasi ilaahay subxaanahu wa tacaala gacanka xaq daran buu ku sababay cali baashe ku suntanaa nin nabadeed gobolka sanaag maalmihii ugu dambeeyey hadalladiisii kasoo baxay waxaa ka mid ahaa war ayar gaabo markuu darista aanu wada joognay
oo qabanayay shirka jiraayid waa reer gaabo cid kale abla ablaysa ama kale reereysa uma baahna reer gaabana waa qoys waana qoys wada jooga oo isdhalay walaala ah abtiyaal ah isoo adeeraa cidda kabla abla ablaynaysa anagu ma raacsanin ninkii hadalkaa uu ka soo burqanayay ee afkiisa uu ka soo baxay nabadgelyadii uu ka shaqaynayay ayaa sabab uga noqotay in lagu geeriyo oo ku geeriyoodo lagu dilo waan u tacsideen caruurtiisii iyo dadkiisii iyo ciduu ka geeriyooday dhammaan gobolka sanaag cidda degan oo dhan way tacsideenin sababta ku tahay cali ma ahayn nin reer lagu tilmaamo wuxuu ahaa nin gobolka sanaag u dhashay oo ka shaqeeyey oo u shaqeeyey oo nabadgelyadeeda ka shaqeeyey oo weliba maalmihii dhoweyd nin si xor ah suuqan jooga mariyo nabadgelyada isagoo ka shaqeynaya magaalada bartankeeda ku midhayay inaa lillaahi wainaa ilaihi raajicuun gacan ka xaq daran baa dishay waxaa insha allah idan ilaah rajaynaya inuu jannadii galo maalintii taanu maalintuu dhintay maalintii ka horreysay baan isaragnayo kaasaan yidhi qolada mucaaradka baan la shaqeynayn hadda aynu kasoo siyaasaddii waa ka fadhiistay masaajidkan gelaya ereygaasaa ugu dambeeyey marka insha allah ilaahay jannadii ha geeyo kulliba adduunyada lagu waari maayo waxaynu halkan isugu nimiyey taasi kullu nafsin daa'iqatul mowt naf kastaa waa dhaminaysaa geerida waynula ku wada xukumannahay sabab kasta qofku ha u dhintee waxaanu halkan ka tacsiyeynaynaa qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii iyo xididkii iyo ubadku abtiga u ahaa iyo dhammaan qaraabadiisii uu ka tegey cali maxamuud shire qaace oo ku geeri gacanka haq daran ku dishay magaalada soo fuliye waxaanu leenahay innaa lillaahi wainaa ilayhi raajicuun sabiriyo iimaan ilaahay ha ka siiyo ehelkiisii iyo dadkii uu ka tegey halkanba qaar uu abtuye waanala joogaa meel kasta ehelkiisu waa joogan meel kastay joogaan waxaa leenahay sabiriyo iimaan saadiqa ilaahay ha inaga siiyo isagana waxaynu u weydiinaynaa jannatul firdowsa alaclaa inuu ilaahay geeyo kuwa ilaahay uu ku casuumo jannatul firdowsa alaclaa inuu ilaahay ka yeelo wuxuu ku dhintay wax wanaagsan buu ku dhintay qof walba waxbaa loo dilaa qof baa qabiil loo dilaa oo qof baa gaari jiida qof walba waa dhimanaya laakiin isagu wuxuu u dhintay nabad buu u dhintay iyo maslax islaaxu daatabeyn buu u dhintay ilaahay camalkaa wanaagsan ee uu ku jiray ajarkiisa ha siiyo naxariista cali baashe waa u ducaynaynaa qaabku ku dhintay waxba waa oglahay oday gobolka ka dhintay weeye oday soomaaliyeed oo mucutaarifa oo nabadda ka shaqeeya oo buu ahaa allah u naxariisto ilaahay ha u naxariisto jannadiisa allah ka waraabiyo jannada firdowsa allah ka waraabiyo inaa lillaahi wainaa ilayhi raajicuun halkan waxaan uga tacsiyeynaya kolle aniga kelmad kale ima taallo faamiligii geerida ku dhacday baan nahay waxaan uga tacsiyeynaya abtigay cali baashe xaaji maxamuud shire qaace dhammaan faamiligayga oo dhan ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo waxaan uga tacsiyeynaynaa gobolka sanaa gaar ahaan degmada ceerigaabo geerida naxdinta leh ee ku timi waayeelkii waxgaradkii samataliskii aqoonyahankii gobolka cali baashe cali maxamuud xaaji anigu ku hadlaya afkii qoyska uu geeridu ay ku timi dhammaan qoyskii reer shire reer jaamac shire reer qaace anagoo ku hadlayna aniga iyo mukhtaar aanu halka ka joogno iyo waayeelka kale ee ka hadla afka gobolka sanaa ku hadlaya geeridaas oo ah geeri naxdin leh geeri dadka oo dhan gobolka oo dhan geyiga oo dhan ka gariirisay waxaanu leenahay innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun wuxuu ku dhintay maanta khaatimo xasanaa buu ku dhintay isagoo ka shaqaynaya nabad sidii ilaahay qur-aankiisa ku sheegay aw amar bilmacruufin aw islaaxin baynanaas isagoo islaax baynanaas ku jira ayuu ku godgalay waxaynu u rajaynaynaa khaatimadaas aynu markhaatiga uga nahay in ilaahay ka aqbalo waxaanu leenahay innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun dhammaan ehelkii reer qaace waxaan halkan ka tacsiyeynaynaa allaha u naxariisto cali baashe ilaahay waxaanu weydiinaynaa jannad firdowsa in ilaahay geeyo addoon wanaagsan buu ahaa addoon nabadda ku suntan buu ahaa addoon deeqda ku suntan buu ahaa addoon gobolkan qaali ku ah buu ahaa
آد يا آد بان وغحنا وغنحني إلهي وحن أوي ديننا جنة فردوس إلهي إنو قيه أيان إلهي أوي دينا وحن لنهي إنا لله وإنا إله راجعون إنا لله وإنا إله راجعون كعنك حق درن بعد الشيء إلهي جنة فردوس هكي إهلادي يا قرابتي يا أبتك وكتينا وحن لنهي إلهي سمر يا إيمان خسي ما نقول الخسنا قلنا وقت عسيدين نايو وحن لا لها إلى هاي السمر يا إيمان هاي نغسي إلى هاي السمر يا إيمان سيقود حوغسي يقدد كنقول الخسنا كارهانا قويسكي يا قرابدي يا حافظي أودن إلى هاي مرلا بادي مرسد حاد وحنو قبرينا على حاجي محمود شرع قاتش إن إلى هاي نحريستا چنو إيو بلارن إيو واسع كل بيو ديبان لهاي عانك حق درن بعد الشيء سوغو ونا كسعودا ونبت قليو كسعودا oo tasliix ku socda een ku dhintay waxaan u rajaynaynaa inay khayr u tahay insha Allah ta'ala ilaahayna jannatu firdaws al'ala ilaahay makaankiisa ka yeelo ee magaalo maxay gobolka sanaag waxaan halka taasi tiraayay leh aan uga direyna ee marxuum Ali Bashe oo gaan ka xaq daray ku dhishay deegaanka fiqfuliye ee waxaan leenahay ilaahay ha u naxariisto نحرس شنان الله هاي إلى هيدا ميجي سهل لفه وها نين نبضة هرجابو يهرو مركز هذا كوسنتن إن الله هو إن الله راجعون وحنو قربت هالك تعسيت يعني يلا قدرينا لما انقسكي قرابلي يبلشري وكجيري ولي أغني هن سياسي كان عصبة علي محمد شرق عاشه علي باشه way gacan ka xaqdar in ku dishay fiqfuliye waxaan leenahay ilaahay isagana waydiinta iyo qabriga waa hawfudeyo ilaahay ha ka dhigo godkiisa god ka mid ah jannooyinka ilaahay ha uga dhigo beer beeraha jannada ka mid ah wuxuu ahaa nin siyaasi ah oo abqariya oo nabada iyo isku haynta iyo xasilinta deegaanka sanaag ama ciirigaabo aad uga hawlgala wuxuu ahaa tiir ka mid ah tiirarka nabada من سنة جوردن أما أرجع جوردن كبحيب وها وحنا نهاي إلهي هون حريسته لما أنكو إسكي قرابة دي ودين أول بلونا إلهي سمري إيمان حكس